ayeeyday iyo awoowgay hooyaday dhalay. Markay isguursadeen awoowgay iyo ayeeyday, awoowgay wuxuu ahaa qorbajoog, calaashan wuxuu ahaa janaale. Markaa halkaa uu kasoo janaaleyn jiray ayeeyana ay markaa wadanka joogtay, caruurta dee qof iska dhalayo, caruurta iska dhasho, guriga iska joogto, caruurta korsata ay tahay, ayaa waagii dambe awoowga yimi wadanka, uu xanuunsaday, uu indha beelay. واقف Xoolihii markaa uu kusoo janaaleyn jiray ayeey ku shaqaysayo, waxay ku furatay ganacsi. ايه Yaa inoo sheegay de iska dhegaysaado. Markuu xoo waxa dhacday, waxay hooyaday baa markaa waxay la shaqayn jirtay ayeey. Hooyaday markaa soo weynaatay, may bixi jirin inta badan ee gurigii joogi jirtay. Markaa maalin maalmaha ka mid ah bay waxay aaday meeshii hooyo ayeeyo ay ka ganacsanaysay. Ay hooyo aaday ايه aabe oo markaa iska adigu reer danyar iska ahaa ka dhashay, ayaa hooyo arkay gabadhde reer xoogaa lacag haystaa ka dhalatay, oo qurux badan, oo maasha allah, iyo huursanaydo guri kasoo baxdayo dhalaalaysa. ايه Odaygii islaantii uu ka helay واقرت si uu ula hadlo, oo uu هدلك maadaama ay hooyadeed ag taagan tahay, oo هدلكii ugu soo gudbiyay, uu yiraahdo waan kaa helayee, aan sheeko bilownana u garan waayay. ايه May carwo weeyaan, jaadle maaha, waa carwo. Deetana راجل maalintii dambe adigu wuxuu maalinba soo gaambiyo, maalinba meel soo istaago, gurigii soo barayo, adigu anagaa dee meesha kasoo soconay, islaantii odaygii wada hadle, la heshii, la guursay. Markii la isguursaday, maadaama aanu aabahay hanti haysan, awoowgay ina wuxuu ku yiri aabahay, haddaadan waxba haysan, kuguma xujeynayo xoolo. Haddaad gabadha rabto inaad dhaqato oo ay gabadha aad isfahanteen, kuguma xidhayo xoolo, gabadha waan ku siinayaa. Waayahay, waa la siiyey hooyo, aabo waa la siiyey, waa la isku dhisay, way isla aqalgaleen, way isguursadeen. Waxa dhashay markaa inankeegi curad. Inankeegii curad markuu dhashay ayaa aabo hala damcayn la dhoofiyo, wareerkoodii ay dhoofiyaan. Aabo markaa wuxuu tegay meelahan laga toofo ee laga baxay u dhow wadanka jaarka la. Intaanu markaa aabo la isku dayin in la dhoofiyo, waxa dhacay dagaalkii eedhi-eedhki ayaa dhacay Hargeysa. Deetana waxa dhacday markaa meesha waa lagu kala qaxay, awoowey ayeeyo iyo meel gooni ay u qaxeen, habaryaraha yaabtayaashay dhan bay u baxeen, anagu xanuunimi diri dhaba. waa kirti Halkaa markaanu joogno ayaa waxa dhacday, hooyada iyo aabahay markaa reer qansax bay isku ahaayeen. Ayaa waxa la damcay awoowe aabe in la dhoofiyo, anigu markaa maan dhalan, jidka xitaa kuma soo jiro. Aabe in la dhoofiyo wuxuu yimi markaa meesha ugu dhoweyda safaarad, halkii markuu joogo xoogaa ayaa waxa usoo baxay barosaaskii. Barosaaskii markuu usoo baxay, waxa lagu yiri waadigan tegaya, intaadan tegin reerkii soo macasalaame. Reerkiisoo macasalaamey markii la yiri waay habiiro, waa soo noqday macasalaamihii. Uu soo macasalaameynayay hooyaday walaalkay, anigaa kusoo calool galay, macasalaama ku dhashay, caaw la socda faadu macasalaamey soo dhaha. Deetana macasalaamihii markaan anigu kusoo calool galay, ee uu rabo aab inuu soo noqdo, ayaa hooyo waxay tiri waxaan tegayaa, ee wadankii baan ku noqonayaayo,
هويدا إيه آباهاي إيه ولاالاهاي إيه دادكي بان تيغي إيه يامي هاتيغيني عرورتي هالي تيغيني ماشي دقالا كاسعودي هالكن اسكو جوغي يامي وان تيغي إيه هوي كوماد حدكتي دينو حكوير هادا تاكتو أو هالكا كردقاقدو وها عرورتي إذا آد هالكا كلابحدو وادي غفورانت مركا وحو غردقية حارك هويو واجد تير لو سعوتا وحوية دادك آد أمد حال أدك يوك مدحو دكو سعودا ودكو فوران تهايا ويدقاتي سو ويبحث فرتان كي هالكي بكو داعي واجد سفضت واجد فرتان كي مركو هالكي كو داعي اي تكتاي اي ودن كي تكتاي ترينين كي ساسو يغير واني كسو تغي اووغي اي اي دي اي كوي راه دين محان ساو سماي ساي ساقا كاس احسنا ميشو ميل اي من كريما هين ماد هالكي اسكو جوغتيد ميشا ساكو امان بدنيد اي لغو غيليينا آبا وحو دمعي مركا ينو سو عيشي در هيريسي دي دي واحد ترين اما انو سو عيشانيا اما سو عيشانيا هالكي بو واجد آبا كل وحي وحو كحدي ودن كي هولن هولن مركو جوغ أنا غنا عن هالكي جوغنا أنا غنا عن تشيو إنا كي وحوغا كوريا مركا يهيو أنا غنا عن حوغا مركا كوريا أهيو حالتو مركا ديجنت هايو آب هالكي سيسكو جوغو هوي دي دي أو سيدا ورقاتي فوقاتو عدة بحضي ومدو يو مدو يو مدو كيدي أي وحي قوسيتي هوي أوضي كره واجد أوضي كره مركي قوسيتي إن واحد عادي مركا هويو حتى شيء إنا ما بحشو إنا بي ده شيء إنا كليكو حجسي إنا كليكو حجسي إنا كليكو حجسي إنا كل لح ويل بيشو حجسي ما شاء الله هاي إن أنا مركا waxaa noqday gabadh weyno xoogaa kuryada deo guriga u shaqeyso na shaqee qabo halkan meel xal weelka canjarada garac qabo kan samee inankii walaalkay weyna waxaa haysata habreertay oo habreer markaa aad u wanaagsan oo boqorado hantideyska haysatay ba haysato inankii walaalkay nimcu isaga jira waxbuu bartaa aniga madani hooyo dhalay tahay shaqee kari qabo meel xal mooye wax kale la ima diro waxbarasho la ima diro wala madrasad wala iskuul ايه guriga aan ka shaqeeya caruurtaas aan la koriya hooyo hooyo واجد lix wiil lix wiil markay isku xajisay oo lixdaa wiil toddoba ku ahay iyo kii hore aabahay dhalay toddoba wiil iyo aniga aan sideed kurayd ee kurayad markaaba aan iskaba ahay oo sideed kuray aan saa guriga ku joognaba hooyo ina yar dhashay haddana waxay dhashay labo wiil oo kale haddana inan sagaal bay u dhashay odaygi ويل ha بعد هاي تيتانا عرورتاس هم بانو شقين جري نا قبو نا كع نا حل هوي وحي هاي دادك آد او نضافة دا جعلي شغادة بدان شغادة بدان شغادة بدان إن ير إن لفريستا آن جعلي حل ويلك كوريغا ميد إدارة ميد دركا ميد عن جلال ترى شنطة قلب نمو قوش كبير اللي تبي لها حتى وينو كراعين هكور غاس كليه ان كور غاس عرورتا انت على ايك با جوكتا ودن كواد كران سايو بنا كور غورتي سوا عيد بنا كوا عيد كور داقادة دبدا وا عيد ودا داقادة دبا مرتا وا عيد كور غي عيد كدا ماان ميسو واقرت ساس امرين سا saaf ka saaw marinaysa shamac hadii iyo ciid ama iyo rabus ay ka soo raacdo waa inaad maanta dhan masaxaad iyo baaldi kastaba wada soo masax halkan board bulayhi halkan kelin kare de guri caruur joogtana sidoo u noqonaya nadiif aad garanaysa ma noqonayo caruur marka yaryar yihiin guriga si kasta u hagaajin si kasta gaar u ahow kelin ma noqonayo laakoon xirba lagu kari lahayn ya meel ilmo joogan nadaafadeedu qof adkaaday mooyar qof kale kana bixi kara waa gartay ha deetana waxa dhacday halkii anigoo sidii chance waxaan ka helaa marka aabahay markuu yimaado una kaxaystaa aniga inanka aabahay mu guursan marka mu guurs una la soo hadlaa taleefan la leeyna bu guriga noo geliyay tv bu noo soo dhigay wax kastaan weydiisano una siiya markuu soo deego aniga inanka una kaxaystaa arbekadu degan yahay buuna geystay halkaas aan la soo joognaa intuu joogo wuxuu noo soo iibiyaa sanadka uu maqan yahay dharkaanu xidhan lahayn oo dhan qoraxdaada oo ida kaxeeyo
عشان ما نمك فهم. حينيو او مركا رير نما لحا انا قونا وان يرير نحي وحنوغا عبسانا يا قالد سيف يعني وحاد عادي مركا هلكا اي مريسو او اباها يسيدي او آن مركا كان ما نون اب فانتو نسوسي اب وحنو نسوسي انا لكو يراهدو الما فانتو هذا فانتو كسو ديركتين دي مقعي فانتو دي ونسوسي نيب انا اقنى لكو ديشي أني مركا هو يحنو إيبين لرنو ما إيبسو كبنو ما إيبسو لأنه ما بباهنا بوا كان آبو نوسو جمليني صنات كوحان حدا سيف مهي سيف يعني أيا واحد عادي ما أنتي دنبي وحن قاري لبيو تمنشير أيا واحد كون نغضي تماندو لبيو تمنسو لأنه قرقي مجلغا قرقي مكاشقين يا قراع دي يعني كارينا يا عيدي حساب ما يسو انتو هورسان عنا يا قدد يعني كارينا يا انتو دفن كلبان عنا يا عشد يعني كارينا يا وحيو دان انا ما عمل كيك عانتو كوهايا وحان نو قضي لبيو تمنشير تمان دا هو كشب عدا يا بورانو وضا سيمانو يا اس اولان اسو عجموتي محمد حين تحب صوي يلاني اللي هو داوي ها ايه هو قلت عتوتي ما نقل عبتوتي يا هاي عتوتي مركا نقل كوريغا كما بحو مركا كوريغاس كما بحو كدي كام استاني كوريغا مران كشقين ايو هبين كي مركا مسلسل كو سوغلو انتي فيغا هوس فردي انتا سابا نساشة هلا انتا كالي وين انتي فيغا هوس فردي انا كوريغا كشقين انا عرور تابالكين انتا وان حوك فرنا انتا سوقت وكل ماذا ما انتي دنبه ayaa waxa samaysay habareertaydii haysatay gabadh baa noo timi horta waxa noo timi gabadh weyn oo odaygan hooyaday qabaa u yahay adeer u yahay oo magaalada loo soo diray inay shaqaysato odag ilaa 25 sano meelaha jirta baa noo timi inantii markay nala joogto habareertaydii walaalkay la noolaa baa xanuunsatay markaasi hooyo waxay ku tiri labada gabdhood mid ahaan ii soo dirhay caawse aniga la yidray chance baan ka helay halkii halkii hadii habareer la dirayo aan guriga guryaha maarta waa tala seeso jagooyinka banaa sees lagu soo wareejiyo jaga marka seesnayda guriga agtiisa aan fadhiyo seeskii fadhiyo de inay yaro qorano as as ba la yiraahdaa wareejin as as kulay dhulkan kale haye ha as as ama sees ama rukun seses ayaa seses qoyo lagu yaqaan koofurta waxa la yiraahdaa as as ها أو فاطمة شركة أذك بك شركة نسات شاشة ده القراءة إيه شاشة القراءة إيه يروح الشكل أيه ولا تشش القراءة ويا بيل الجنة واحد عادي نروحوا مرحى مرحى نقول إن هو يدي شو كده ما نحلين شرين تروح شيء ده وحنا ما نحلين شرون كريدة سامي كده حشرو كريدة كريدة كم إذا أنها خبر رتي مرحى نتيجة حقوق رح خبر يركب بدوين بس حتى نقطعي waadigan atuut noqday waadigan maasha Allah kashbacay waadigan wax weyn imka tamaan dhan noqday waxaad samaysaa habareer duruuc shiida iisoo iibisay duruucda shiidka ah xiro kareema yar yar oo markaa kareemada yar wajiga lagu dhaqo jiray bay iisoo iibisay kareemada yar marso kan kale saa u marso anigii baba markaan dirci xidhay kareemada yar marsaday is arkay bay is ogaaday bay inaan gabadh ahay inaan naag ahay bay markaas aan ogaaday kush kush baad noqotay faadmayte ha ورمض فيها تحب يا شوت هاي شيد محاوى شيد وباتي دروع شيدة دروع باتي شيد كي غريلي لا ما بعرف هل كنا واحد لوي خان جروع شيد ك إذا ما ذكوس إعلان ب حاجة أنا شيد لغير هذا هاي كوسع ها باتي تعرفنا واحد عادي إن مرقحو هل كان مركينا een habareer ay ku tiri oo maalin aan markaa aniga waxaan diracan lay xidhay kareemkan la marsanayay iyo waxaan inamada ay reere markaan janis helo inamadeeda ay reere kubada aan la ciyaaro ayaa waxa soo dhan iga qaalsan aniga markaa aasaaskii fadhiya ama seeskii fadhiya oo inama yareero saddex walaaladayna kubad halka ay ku ciyaarayaan oo inamadii kubadii la ciyaaray markaa soo daalay halkan fadhiyo ayaa halkaas oo kale waxa ka soo baxay laba wiil oo iyaguna markaa kureydii xaafadda ah laakiin dee markaa niman xooga iga yara waaweyn ahoo ayaa halkaa kasoo baxay wiilashu way i eegayaan oo isku kay haystaan maanaa la hadla mise adaa la hadlaya anaa la hadlaya anaa la hadlaya laakiin anigu ma arko ninna oo ma arko
rabitaan ragna iguma jiro markaa kubadda iyo inamada ay rabaaba ay cad iyagu laakiin waxay isleeyihiin xabada kushkushka ah ee buuran ee kuruska ah ku yar qabsada waxa dhacday halkiiba inamadii markay xoogaa joogeen ay iska ilamay hadleen labadoodiiba ay mid kastaaba anigaa la hadlay anigaa la hadlay iyagaba iskhilaafay deedna mar kale jaan iskalaynu eeganaynaa labadeena kala hor hadla inantaas ee ay ka hor aqbasho ayaa la sheekaysan doona waay halkiiba inamadii maalintii igu dhaafeen anugu waxaa war uma hayo anaa lay tashanaya anigu se umaba jeedaba habeenkii baan gurigii soo galay haddaan gurigii soo galay ayaa ina jaarka ah habeenkii maahay habeen labaadkii baa galabnimadii ina jaarka ii timi kasigu tiri walaal waxbaan rabaa inaan kuu sheego walaalo haddaan kuu sheego waxaa habrartaa miyaad u sheegaysaa markaasaan ku dhimay ma waxun baad ii sheegaysaa iyo habrartii maxaan uga sheegaya walaal waxbaan kuu sheegaya ballaniga qaada inaada sheegeyn ma sheegaya ii sheeg walaalo inanbaa igu kaa wareeriyay habeen kasta halkanu saa ugu wareegaa markaa walaalo waxaad samaysaa inankaas inaad la hadasho oo isbarataan aan doonaya isbarataantii waxaan u qaatay markaan iskiin baro iskiin baradii baan ka booday marka waa tocho faadumu waa tocho tocho ma taqaana may nafka caradiidka ma taqaana waa kirdi xaggee u jeedaa weligeed lama dhihin aye markaasaa akuri iskiin bara a maaniga waxaa igu leeday anaad inani baraysaa markaasi tirmay walaa ma rabaa aniguna iskiin baro isagaa raba inuu ku barto oo kula hadlo banaankuuna taagan yahay wuxuu igu yidhi inanta igu sheeg oo keliyaata markaasaan kuuri waayahe caawa marka musasal kusoo galo ee habreerkay iyo ay musasalka daawanayaan guriga hortiisaa soo istaago waay habeenkii markii musasalkii la gaadhay baan ka yara siitay markaa habreertii waxa u iman jirtay musasalka gabadhay aad saaxiib u yihiin baa u iman jirtay la daawan jirtayo way ku yara mashquuli jirtay musasalkii markii lasoo fadhiistay maan baxsaday inankii baan banaanka ugu tegay walaal iyo waran fiicanta walaalo waan kaa helay anigu waxaan doonay waan ku jeclaaday wadiga dhex baxday bash baan kugu idhi waan kugu duldaatay saasaan udaayaa jacayl iyo rabitaankaaga waxaan doonayaa xidhiirku la sameeyo waxaan rabaa inaad isiiso lambarka xaafadiin ku darto weli qof lamaan hadlin weli waa kii igu horeeyey ismabaan ogeynba gurigan habrartay ka hor inaan naag ahay ismabaan ogeynba war cadaada hadday aad kaatee inaan naag ahayba ismaan ogeyn waxa dhacday aniga ku ii walaalo anigu horta weliga inin lama sheekaysan hase ahaatee bal sheekada waan soo ogaan doonaayo waan kula wadi meelaad igala hadashana anigu ma haysto haddaan xaafadeeda taleefonka xaafadeeda kuu sheego oo la ogaado inaan nin la hadlayo waa laga dilayaa markaa laynlaynka xaafadeeda kuma siin karayo markaasuu igu yiri waxaan eegay markaad adigu iga qabato unbaan kula hadlayaa isii anigu kayga aan ku siiyo adigu see ku dhacday balankii kala qaadanay laynkii markaan kala qaadanay xaafadaydii ku noqday inankii sheekaysanay thank you hooda walaalo hooda cali aad baad umahadsanta inankii sheekaysanay inankii haddii aanu sheekaysanay oon inankii anigu markaa dee aan bashku ah laakiin aanan garanayn inaad jeclahay weli ma garanaya jacayl maxaa la dareemaa calaamadaha jacaylka qof markaa jeceshahay waa sidee qofkan miyaan jecelahay miyaan rabaa miyaan xiisaynaya ilaa hadda ma kala garanay oo inankii sikin kasta aan rabay inaan la hadlo sikin kasta aan rabay inaan la hadlo un taleefonkii ka garaacayo iga qabanayo aan ka garaacayo iga qabanayo ayaa inankii maalintii dambe oo dee aan in muddo ah inankii wada socno in muddo ah aan wada socnoaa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 
هذه الشركة اللي كنت سعطتها واحد هذه الشركة اللي كنت سعطتها اسكنا في حد ورا مركز أساس وي وهو حلو ودن ودن بين وضع هاي معناه إن أنا مارت الشركة اللي وي جسم وي في الشدة وي وي دني النوم وي وي ما وي وي تيم شرف له وي وي إن الحصوص يوم بيرهبا
عليكم وعليكم السلام ورحمة الله. إن أو أنا كرنين مركا مركو حو إن كم يعني شاء الله حي مين ربع مين حسيني، لكن إن مدة أن تلفن كأنا كي كود هالينه وبا إن كم يعني تدم تلفن كي هو واي تلفن كي هذا كراعو إسكت عيا مرير كي سايق قبنا يا إن تيجي صديقة قبطان ولا هبل بدوني هذي لأنه ولا عيا وطن كي بس كرنا سا إن أو أنت إن كي لا لا حي oo aan yaabana hore inankii maxaa ka khaldan inankii uu isbedelay inankii in aan raadinay sidii siraadkii ayuu maanta dambe igu yiri hadday adkaanaysaa markuu xowee wuxuu igu yiri inankii wuxuu igu yiri waxaa gabadh baa xajirtay markaa lala baxay xaafadan habareertay agteeda deganayd oo lala baxay oo la guursaday wuxuu yiri gabadha noocaas ma taqaan haa waan aqaana gabadha gurigeeda ayaa fadhiya iigu kaalay gabadha gurigeeda oo maxaad ka qabanaysaa markaa balwad buu inankii yeeshay oo jaad buu bilaabay anigu laakiin ma ogi markii hore buu curay wataye ad waxba kama oran marka may markii hore da janiska intan leeg uu yahay iimuu heleen hadduu markii hore balwad lahaa قول هاي وات يبدو وحبه مويدين هاي قول هاي وات واي قول هاي واخص قول هاي وات قول هاي وات إنا نكيو هل كي مركو فريستي مايا فاضم هاي عاوة مرقى حرق قردن بو مس أيوك بي هاي محالة رادا عارف أنا فريد هاي حقوة هارو أسمي وحكا لما فاضم هاي كاذي ولا لا وحكا لما كبدان شوكان سمتقان وين دقوان هاي ويلك وحبه مويدين متقان ما يلا جمرو aan in wax la baaro in wax la gabdhuhu waxay ku socday 25 sano markay gaaraan inay guur ay macnaa ay maartay u soo istaagaan laakiin hadda markay ay yar yar yihiin wax badan bay ku hodmayaan ku soco 13 jir baan ahay marka xow isku tumatay oo tamaan baasana lagu dhufay 13 sano aan ahay kashkash noqotay oo balaadhata buuratay macmacaanka iska badsa wad qar ilaa ku siiyo inankii wuxuu igu yiri gurigaasaan jooga halkaasan fadhiya halkaa igu kaal waayahay baan ku yidhi inankii waayahay markaan ku yidhi ayaa waxaa dhacday marka xow oo maxaad ka qabanaysaa guriga gabadhaas waan asxaabaan iskala jooga igu kaa waaye gabadhaan saaxiib ahayn baan ku odhi saaxiib iraac gurigaasaan rabaa inaad ii raacdo waaye hooyada waxaan ku odhi markaa xaafadiila waxaan kaga baxaan rabaa waxaan ku odhi habareertii hiblaayo ayaan u tegayaa oo aan soo booqanaya waaye bay gu tiri u tago casar dheeraba kasoo noqo waan baxay gabadhii baan israacnay dirac yaro shiido dego diracii gurigaan kaga shaqaynayay kaba yara iska bahalkii baan xidhanahay waxaan tagnay gurigii gurigii hortiisii haddaan tagnay waan guriga hortiisa markaa gabadha si fiican iskuma naqaano gabadha korkaasun baan isku arki jirnay gabadhan lala baxaya gurigaa degan qol yaroo jingada bay deganta oo gabadhii banaanka fadhida qolkeena niman baasa u fadhiya nimankaas ugu jira saasaan u eegay saa markaan u eego isagiina ay arkay baan aniga inantii halkii guriga hortiisa iska is istaagnay uu arkay xaafadooda markaa xaafadu dhowba aroos ka jiray arooska ina marya tagnay in waqtiga iskaga luminay arooskii baan tagnay ilaa wii arkaa inaan guriga hortiisii baan taaganahay kolba waan kusoo noqonayaa bal inuu soo kaco bal inuu kula hadlo arooskii haddii aan joogno meeshii oo arooska dee kaadhan baa lagu gelayaa dad v a b a laga casumayo ciyaalka yarare xaafadda baan ku jirnaayo meeshaan taagtaaganaho isku waaweynahay duruuc yarar iska bahalkiya baan xidhannahayo halkii baan joognaa aniga inantii saaxiibaday iyo aanu taaganahay ayuu arooskii yimi faadumaya su-aalaa meesha kaa weydiiye wiilkan aada la socoto da'diisu intee leegta isaguna waa kureydii markaa naga weyneyd anaga ilaa 4 sano 5 sano meelahaas naga weyn hay kusoc kusoc deetana waxa dhacday inankii wuxuu wataa inan gabadh buu wataa ma kii adi ku yeeri aniga ii yeeday war caddaaday
galabtii oo dhan meeshiisaan u taagnayn, oon isagu marna arooskii agtooda ahaa uu istaagayo hortooda, marna guriga hortiisa uu istaagayo istusayay, bal inuu kuusoo kaco taleefonkii gacantay halow soo baxday ma jirto, wallahi nin waxaan ku wada hadlayn. Ma geli karayo qolkii jiingad weyaano naagtii lahayd banaankaasi fadhida, naagtii lana isma naqaano, niman baana saa u wada fadhiya, inan yarna waana hadda waan ka xishoonayaa. Wallahi 13 bay igu tiriye bilaa oo ku noqosho kulaha 13 jir durdaba waxay soo kala jarantay adduunka weynaa 18 buu jiray bay ku dhahdeen wiilku xisaab degdeg ah ma yaqaanaa calculator inay qaataan timaad kaate kn marka waxa inan buu wataa hay inantii buu wataa gacantuu haystaa waa la soo dhaafay arooskii baa la galay anigu ma qof baan ahay ma loo wax baan ahay adigay kuu taala faraxdaaday hay faadama basbaasana waa tahay hay ha gacmihii way idaa-ayaan naxdin taasi gacmihii ii gariirayaan karkarkarkarkarkarkar deetana inantii saaxiibaday waxay igu tiraahdaa ha eegid ha istusin isdhaafdhaafsi indhaha ha tusin indhaha ha ku qaban ka jeeso indhaha iyo carabka iyo meesha laga ilaalinayo iyagaa doonta moogtay afkaaga meel ku xanuunaysa haddii jirto carabkaaga isagaa maanta dhan raadsanaya indhahaagana wax loo diidaya haddii jirto maanta raadsanaya yaa meel bugtiya fartiisa og is og indhahaaguna iyagaa raadsanaya bal indhihii waa kuwana kaala kicil kolbo waan raadinaya waan arkayaa isagoo inantii saa ugu lifaaqan markaasaan kadhkadhkadh naxdin markaas waxay leedahay inantii ha eegin ha eegin ha istusin kolley xabsaanayo waa layna dilayaay oo kolley layna deyn maaye arooskana aynu iskasii joogeyna xoogaaye laakiin ha eegin ninka ayo naagtaa wada socda indhaha ka leex leex haye haddaan meeshii taaganahay oo aan dhaqaaqi la ahay oo aan marba saa u eegayo ay igu soo dhaqaaqe naagtiya ninki marka anaa lay soo socday ma inuu ibahdilo oo naagta yiraahdo de gabadhanaan la socda ayadeer gabadhanaan jeclahe waxaweyaan ammaan isi inuu wax weydiiyo ma inuu waxii sheego ilaa hadda ma garanayo wuxuu doonayay saa markuu usoo dhaqaaqan oo heblaayo igu yiri ayaa ma yiri igu dambeysay maxaa noqotay loox waan dhacay suuxdin dhagaha ha waa sheeko kale haye adaa warbiyahay halkii abdiya laygu shabay buu rusheeyey ayaan bartii kasoo kacay marka marmaxaan ba aa ku riday mase jacayl baa ku riday waa su-aal naxdin iyo jacayl dee ninkii aad jeclayd aad maanta o dhan isaga halkaa u taagneyd ee naagta watay weliba adi kugu socota heblaayo markuu biro wadnihii haqiira baa iigu dambeysay ba miir subxaana malik alquduus haye halkii baan kasoo kacay biyaa laygu rusheeyey biyihii markii laygu rusheeyey soo kacay iyadoo dadii dul taag taagan yihiin gabadhii isoo kaxaysay xaafadii bay ikeentay waa habeen waqtigii laysugay habreertii lala hadal ilaa taleefon baa guriga ugu jiray naagtii ma aragtay maya ma arag indhamaan saaran xaafadii kamaan bixi jirin layma aqoon inaan wareego meelaha u warwareego tagtago meelahaas layma aqoon layguma aqoon gurigii baa in gurigii markaan imuwaata lay dilay gowdaa layga saaray hooyaday abtigay nabarkan layla dhacayo marka xow ilma igama timaado oo ah ma idhaahdo oo ma damqanayo meel bay ku maqan yihin qalbigayga iyo indhahayga meel bay ku maqan yihin shoog bay haysta wallahi cunuunku waa fara badan yahay haye shoog bay haysta iga taga markay iga tageen habeenkii seexday aroortii waan qandoonayaa marka kadhkadhkadhkadhkadhkadh qandha ay haysa gebigaygale waxaasna waa jacayl ha waagii markuu baryey ayaan idhi waan dhaxa oo isnaa soo ka kaala cuntada kari waan qandhoonayaa ma kici karayo yaa waan qandhoonayaa yaa maxay markiiba sawiratay hooyaday xalay in ilkihii badh lasoo daadiyo xaaladahaygu xaalada dhaleen si fiican wallaahi hooyo meesha u daran way taqaana haye ha oo maxaad la qandhoonaysaa oo maxaa ku haya oo deetana maxaa kugu soo siyaaday ma garanayo waan xanuunsanayaa
وقت اللي كان كندر الكه على قاعد واحد كاتي واحد كاتي واحد كاتي شيء كذا واحد كاتي اي الكه على ترينا يا وحوشن لوطه شقق قرنت لا يجا هيو ما كل أوجي أنا محبا على ترينا يا محبا على سمين ويلي شو جيب أي حاجة واقرتي نبرة الكه اللي عن عادي أنا بقول عيب أجلس ها الكه اللي تريه حولي ودمي استرينا حالات وأمانة أوكي حالكي بان صدح بلاد أو دلتي أو دماتي بان حنوسني هو مركز ريالكم وحب لكم السؤال وحب لكم ويديو محاكو هلأ دي مركز اللي راح دمان كرانا يوان حنوسني محالي ويدينو كله ويدي وحيلا ده هاي الله ويي شقين جرت ويحوك فرني وها السيدي ليلة ها كبرده يرحوك فرني كورغو كوچوك تي ادب تلب على عيوم إلبا هايسا كبرده يدا ايه دعاء يا قران بي وده تدي كله تعلم يا ده نو يعلو بندي هاي ها الله الله وي شقين شرتي سان الله هو وي شقي ساي وان كنا استابا لي غوري بي هو يلاد صدح بلاد ايا وحنا ها منا دمن منا نوراي منا بكين منا عم ها تدنا كتري كحل من جاري ايا صدح بلاد ها سيف يا عم واحد عادي معلنتي الدنبه isagii markaa waan wacaa ninkii kii igu sameeyey waan wacaawaan wacayaa naftaydu ma joogi karayso taleefonkiisaan waca reerkooda iga qabta walaashiisa iga qabata way cayda walaalkiisa iga qabta way cayda abiisa iga qabta hooyadiisa iga qabata way ii tirisaa markuu isagu iga qabto ayaa ku idhaahdaa ii waran hebelo markaas igu dhaha waan ka xumahay inaad xanuunkaa qabtid maan ogeyn maanta loo inaad xanuunkaasaa u dhacday waan ka xumahay een waan la hadla intaa yar aan la sheekaysanayo waa nafsa ayaa qalbiga ayaa ku dareemays ha waa gartay mararka qaar intaan dhuunto markuu taleefanka iga qaban waayo uu gurigeega ka dhuunto oo sii loodo ayaan gurigooda hortiisa istaaga markaan arko isagu gurigooda ka soo baxaya ama isagu gurigooda gelaya aragtida maalinta aan arko waan caafimaad qaba cuntada iyo biyuhu iga dhaadhacaya omaye gabadhi saxaabada imay kula talis ma iyo gabadhii saaxiibada ma halkii bay ku gudubaysay gabadhii saaxiibada israacda galabtay meeshu nambarku kaaga soo dhacay gabadhii kula saaxiibtay de gabadhii saaxiibada maxay qaban karaysaa de kula tan leeda leeda qalbiga ka sar ya qofkan ku rabin dee la iskuma qasbeed ee qofkan qalbiga waabi horteeda lagu baahdilay wax kale kuma badhina haye ku soo ku soo ku soo halkii sidaan sidii ugu jiray jacaylku dareenka way weeye ha sidii sidaan ugu jiray maalintii bukaan xaalkani joogin reerkayagu maalintii dambe waxay ogaadeen inaan nin taleefanka kala sheekaysanayo waata hooyaday xanaaqday waata taleefankii la jajabiyey waata halka guriga cuna qabateen igaga dhacday aabahayba cishadii dambe soo raadiyey guriga ila isagaa taleefanka noo geliyey markaasaa lagu yiri taleefonkii baan hooyo ku taleefonkii baan jajabinayo waxa weeyaan gabadhaa dib dabaa shukaansi bay bilaabda waxay bilowday shukaansi inayna mala sheekaysato inayna mala hasawdo markaa taleefonkii baan jajabinay waxay tiri wuxuu yiri aabahay muxuu odhanayaaba idinla tahay wallaahi kolay nin qurba joog waayo kolay waxaan dhihi lahaa waa gabadha ninkay la sheekaystoon maarata halay tusiyo oo maarata hadday gabadha wiilkay jecel yihiin halayso dhiso dhihi lahaa kolay anigu sidaan isleeyahay hadduu qof xadaari hadduu soomaali u yahayna waxa waaye budkaada ku yaqaan budkaada aabahay wuxuu yiri aabahay wuxuu yiri gabadha maidikaa guursan lahaa oo la sheekaysan lahaa saadugajijibsaan taleefanka kama jijibin kartaan kama jijibin kartaan mana hor istaagi kartaan xoriyadeeda usii daay gabadhan idinkuna lamaydan sheekaysateen idinkuna may guursateen waa gabadh hadday la sheekaysanayso ya ma wax khaldan bay samaysay
ماي ميت. هذا بحضه أي مال أدها أنك يقولي هو تكتب خلاص لكن تلفون قبل هذا كلاش يقولك كره هذا ليش ده ستيل أوكي واي أنا مو أركن مش حني بدل وسمه هاي أنا ها يعني بحضه تلفون كده كيس بقولي مدمر، تلفون كم تلفون كعامة كعامة ليه كده تبي يقف حقك سنة أول إله الله يا فرعتك سعدود بيان له اللي وقف أنا نوصل السيرات كير هادين أيوة وأن أوجه هنا ربنا أن أوجه هنا ناقوته لكن مركز سكر قفل لك هلا فعلا لك أبا هم حنقول راح تمر كأ إن أبو أن مركي هو أورين شري حتى إن تانا إنا كان سبران أبو إكحاء مركز شو أورين شري أبو ماشان ميل عروب لجين كريمة أبا هاي مركز سنة كشتو وشو إيمان شري ماشان ميل عروب لكين كريمة ها أبو يو أورين شري إكحاء عروب بس ما غيرت أبا هم من دوسي هذا نكحاء ده إن أبا هاي مركز وتو سنة كشتو إيمان شري كبرت فو أو يمودن كا كبرت فو كورسري كبردي مركو كرسي ستح عروري وطن خو قدش ايه كبردي كرسي مركا يعني كما قاني بلسة مركو يمادو ولالكي وو سوا برتاي ولالكي وو سوا أركي لكن أنا كما سوا أرك وكبرد با وطن خو ديك واحد عادي ملوك حو وحبيان هذا اللي دنكو دالين شعايل كسيدو سيدي إيه هاي وان سيدي مرنا وقلقو سهورتو يسو يشتاغون ساقو سوا داوضو مركو قليو مالتان أركو أرجيسة شاركيسة مالتان أركو ويدان تاي عفوا مالتان عودكيسة مغلو حوال نحاريس لبايو يقولو حالينة تلافن كو ويغا قبطة ويدان تاي وآن سيدي آن كتري مثل فريد ولا بسوما يا أرقا ويقفل فريد وحنك وقفانا فعاق عياد لابها آدو أيا واحد عادي هل كيف بكتابك ستي وإيه؟ مرغ حو مانتي دمبي آبا هاي أيا هوية دي لسو هادلي وحو كويري تيو مركا مانتو كالي أن أروس اسكو ديارينا يو إنا نان شار نهايو لغورسينا يو أن لاي هاي هوية أن أروس كا أنتوغو مركا بارد مهر ديگان إسا إلا ده هاي تيك ميسي نغرد أن لاي هوية بليس أنتوغو إلا ده هاي محاد كو تيك دربا مادا هايستو وحان كو تيك الهان ديار سانا يو أيا آبا تلاشو كسو غراعي تلفون كي مركو سوا قراعي آبا بحيري إيه ويل كي قبردي وانك حينا يا إن إيدو دود بايدي سوا مريسا إيدو دود وديب حرا قدر حرا عان تيقدر دا أوچوريسا أرد سبب إيمانا يا وأسلام عليك واسم كي ديسا ورق ما نحين كورو حلو وحري ما نان أغين وحولة ما ناسعون مريو نوم ديار سنين بورسوي نوم حرحدنا مركز سيتر او دي عروت محتاج كحينا سمية وحبب او حل حلان او دي عسن انا و ابن ابو يركب احو حي ربا ايان قلت كبدا ادين ما نيسا و انا كي انا انتبر راعي هل كيبا نسلان تن صور راعني ابدي سببان النمي ابدي سببان مكان النمي بروسيس كيبا هل كاكا بلوني وحن جوغني مدلح بلوضا ان ابا مركز او نو يمي وربسي يا راتي سلانتي وين غنو غضي ودلي حبلوض حتى نهلكي تشوغنو سلانتي حاملة بقى ايا في سيه نوصو بحي يو كي بان كدقني يو كي مرتان كدقني مرتا واقي هورو حالي اورين تري ابها انا كوكاتي علي هاي انا كوكاتي علي هاي انا كوكا با انا كوكا با تاي ادقا وكوكاتي علي لكي انا كوكاتي علي حوا عوتت بانو يرقبي ابها هاي اه inu iga jecel yahay ina kayag oo inamada iga jecel yahay islaantana inamay u dhash faadumay faadumo faadumay qol kulaatan gifti bii naga doonaya waqtiguna way nagu yariyay wallof kaliya tawaya hal qof baa buuxin karaya wallof ayan en tanu waxa dhacday aabo wuxuu isiiyay markaa jacayl badan wuxuu na siinayaa jacayl badan inuu nala sheekaysto macunteen maxaad magaatoonaysaan maxaad u baahan tihiin maxaad rabtaan inuu waqtina geliyo inuu uu naxiisaynayo inuu markii horena dee aabo wanaagsan buu ahaayo muu guursan ilaa anagu aan ka waaweynaanaynay muu guursan sanad kasta wato anaga noo iman jiray si fiican odaygii aabo markaan saaxiib noqonay
oo markaa iskuul lay geeyey anigu wadankii wataana waxba ku soo baran oo de shaqee qabo mooyaane cidiba wax ima bari jirin. Haddaan isiraahdo markaan soo yar weynaaday bareefad yar dhiga xitaa galabtii waxay odhan jirtay naa meelahan sa doonaysa inaa soo istaagto hooyo bareefad lahayna guriga joog buugga wayga jeexjeexi jirtay. Marka magacayga si loo qoro markaan wadankii joogay maan aqoon. War cadaad. Iskuul baa lay geeyey. Loofka maryan soo direyso weyaan kaasu idinka rabaa. Loofka maryan soo direyso ee binkiga. Thank you maryan hono. En. Ya umusay, thank you. Iyo shaqada wiilki xageed ku ilowday mar. Xageed ku dambeeyay. Wiilki maalinkan tagay waan garaacay. Maalinkan tagay waan wacay. Telefoonkan ku celiyaa. Igama qabto waan ku celiyaa. Igama qabto waan ku celiyaa. Igama qabto waan ku celiyaa. Igama qabto. Sidii aniga u wacay aan kasoo tagay. Aanu sidii iiga qaban. Hay. Waxaan u nimay Ingiriiska iskuul baa laygu daray. Iskuulkii markii laygu daray. On school. Thank you sharaf badan. En iskuulkii markaan dhiganayo oo inankiina walaalkay iskuulkii dhiganayo waxaan noqday shalmad raac ma maqli jirtay shaad raac baa noqday inankaan arka baa la sheekaystaa oday ku dhigan bool xun ku madow ku cas ku waxaysta ku aan waxaysan kii salaamu calaykum walaalo alla quruxay inan dee markaa xagga jidhka u dhisanna waan ahayo saa markuu qofku u arko u odhanayo waaw waa gartay afar iyo toban jir markaa waa gartay waxaad noqotay sarwiil raac nama soo diray bal eeg hiba kuwiinay qalanjoy quruxay thank you na sharaf nacday marka waxaan noqday shaar raac baa noqday waa gartay halkaan markay marayso oo aaba markaa uu nasiinayo waqtii kombyuutarka hadaan ku fadhiyo aaba cashan kuu keenaya cashadii ii keenayo waqti siinayo ila sheekaysanayo ayaa waxa dhacday islaantii eedaday ahayd ayaa naga maseertay islaantii eedaday ahayd markay naga maseertay islaantii way iscuncunaysaa way iskogoosanaysaa markuu aaba waqti nasiinayo waxay leedahay caruurtan markasta waad ag taagan tahay markasta iyagaad la sheekaysanaysaa xoriyad baad siinaysaa xilliga doontay baxaysaa xilliga doontay soo noqonaysaa islaantii inay markasta odag inagu dirto afar no saddex bay wadankii ugu dhashay markay timi ay dhashay mufaadmo shaati raac baad rudaba ii bixise deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso islaantii odaygii bay nagu diraysaa odaygaa bay nagu diraysaa ay leedahay markasta waxa siinaysaa waqti markasta xoriyad baa siinaysaa xilliga doontay baxaysaa xilliga doontay soo noqonaysaa caruurtu waa sidan caruurtu waa sidan caruurtu waa sidan habeenkii dambe annagoo wada fadhina ayuu ku yiri kaali waxaan ku weydiiyey si cadhalade uu ka xun yahay inay nagu durto ayuu yiri kaali waxaan ku weydiiyey caruurtan waxbay kugu sameeyeen demay waxbay umay sameyn aniga laakiin se caruurta anigu edeb baran baa kulahaa markasta xoriyada siin ammaan si adaan wax khaldan kugu sameyn si kulul oo cadhaleh ayuu ugu yiri deetana halkaa markay marayso ayaa islaantii way naga gaagaabsatay markaa islaantii way naga gaagaabsatay islaantii hadday naga gaagaabsatay aabo markaa xoriyad isiinaayo meeshaan doono aan tago cidaan doono aan la hadlo uu leeyahay aabo inanka maanta aad keensato eed ka hesho ee aad ii keento waan kugu darayaa shuruud la-aan waxaa haysta waxyaanu haysan xaggay kalsooni baad ka haysataa oo aan markaa anigan dee shaarraa noqday kaan arkaba asalaamu calaykum calaykum assalaam kulalug kiyaan arkaba kulalug asxaab badan yeeshay oon bulshadii dhex galay oo kii aan xoogaa yar ilaabay
una asxaab badan yeeshay oo bulsho badan dhex galay oo qofku marka qalbi uu ira furan yahay kaadi halkaa faadumayo faadumo ha dookhi maanu kaa lumin ilaa waa digan shaadraax noqdee iga luuye sooniga kule oday waxaba waa la socda ayaan maanta dambe muddo markay kasoo wareegtay marku xog markay kasoo wareegtay muddo dhowr sano ah markay kasoo wareegtay oo aan qaan gaadhay oo aan 18 sano gaadhay ayaan maalin waxaan tegay xaflad ayaan tegay xaflad markaan tegay xafladii tegay ayaa waxaan isku baranay markaa asxaaba dhalinyaraa la fadhiyaa inamo iyo hablaba qof aad u sheeko badanna waana ahaa hablaan u sheekeynaya iyo inamo inanbaa markaa halkaasoo kala taagan inankani waxa ciil ka hayaa sheekadeedan iyo qosolkaygan qosolkaygan buu ciil ka haya ayo wuxuu isleeyahay gabadhan maxay la qosleysaa afka ma isku qabato inankii uu ii yimi wuxuu igu yiri walaalo lambarkaaga isi inankii haddaan aan cabaar wada hadalnay aana lambarkiisiina kasoo tegay inanbaa maalin kasta waxaygu tiraahda walaa inankaasaa ku rabad ma ogtahay markaa inanku inan qurux badan weeya ragga quruxda badanna bacbaan ka qabaayo waxaan isiraahdaa nin qurux badan oo lagula leeyahay ha ragga quruxda badanna nin qurux badan waa lagula leeyahay nagadaa ninkaasoo nin qurux badan ma rabay aan dhowr jeer ka warwareegay dhowr jeer ka warwareegay maalintii dambe inankii aduu lambarkiisii xidhiidhna inankan lambarkiiga raadinaya qosolkaygan uu dhibayo idoonaya intaasoo fariimood ii soo dirsanaya wuxuu ii haystay maadaama aan bulsho ku dhex jiray inamo iyo hablo dhex joogay gabadh xunoo koolka markastaba qaban karta aadoweyn haa ujeedkiisa waan fahanay ku saabsayrsanba meel cilla ah ha markaa maysan ka ahayn inantan la sheekayso ama mustaqbal ama wuxuu islahaa haddeed inantan saan asxaabta intan ee ku dhex jirtee sidan u qoslaysa sidan u sheekaynaysaa haddaad bilow koolkeeda garaacda way kaa qabanaysaa screen touch buu ku haystay wariyaha indhabeelde ku saa waa ta dhacday waa ka inankii la soo hadlay inankii markuu ila hadlay xoogaa ila sheekaystay de waa ka dabeecadeyda qof markaad la sheegtay dabeecadiisa waad baranaysaa waa ka bartay dabeecadeedii inaanan ahayn gabadh xadka loo soo dhaafi karayo inankii markaanu xoogaa sheekaysanayno oon muddo adigu sanada sheekaysanaynay 17 inankaas baranay 18 aan gelay markaa galay oo aan 18 ku jiro oon sanad iyo xoogaa sheekaysanayno oon inankii markaa anigu ka helay oo uu ii sheegay inaanu imoodayn gabadh sidaan oo imoodayay gabadh noocaasoo markuu isoo galay basaa ii soo galay oo inan kaleoo meesha jooga ba yiri waa war gabadhaasi jidh qurux badanayo inankaas hadalku yiri uu iigu soo jeestayo sida ahaan uu igu arkay oo adigu inankii aan isdhex galnay ayaan maanta daba xul walaal dhegayso iminka sanadii intaasi nooda soconay waxaan doonayaa sheekadana waa kusoo daalay inaan sheekada soo gabagabeeyo waxaan doonayaa xaalad inaad guur u bedesho aan isguursano hadal iyo sheekawan ku daa wuxuu igu yiri iminka anigu guur diyaaro mahay dee nagu kala kaxee baan ku dhawaaya haddaan guur diyaaro ahay adkaatay wuxuu yiri uu haddana uu soo noqdo wuxuu yiri ma haysto hanti aan kugu soo doono anigu iminka ma haysto lacag aan kugu soo doono ha lacag aad igu soo doonto ma haysatid ma haysto lacag aan kugu soo doono waxba lacag igu soo dooni aabahay u kaale adigoo sidaa safara maran u kaale aabahay reerto aabahay igumaba kaa kuguma xidhayaba hanti waxba ma haysto kuyiri qofki daani waxba haysan muxuu marka aad ku guursani maxaad ka guursani arooska muu dhigan karaa ma maratay in qabanka saaqada ilaahay baa qoray saaqada
إلهي بصراحة ماشي للشوغنة أنا لما هذا وايو معنى يو عقيا، وحلقوا هذا من معنى يدري لدو عقيا كوفتي. أيه وايو هيو يريو أبا هبانو إما حقود أبا إنا كاسان لا شاكستي إنا كاانا غوان كهلي وحن دون يا وإمانا يا وحن تيانا ما حشتو هذا قرر تو أبا هيو يرو حن تيانا كوكو حلما يو إساقب أمركو هو يدي كورسين يا حن تيانا كوكو محلين وحن كوري وحن تيانا ما حشتو حير أبا إيكان هاي ماتو مويدين يا وحب قرش مويدين يا واي سجل الله الله حكول عبا هو نو شاقي إن حول خوكو حلما شادات كور حلالة دوني شو أنو شاكون كسو دالي والكم هذا دونينا سفارة ده هينو كلا رنين كور سنة راسني ها وحي دو يدو واي هايو حافظة يدي بانو شاقو حافظة يدي بان الله اللي وحي أرورنا يان قادان سيان كوسو دورو وراريق قادان لي أرورن ماي أدوغو waxaad haysatid la kaalay aabahay u kaal waayo biiro reerkiisa aad way soo raaceen ee xogaayro lacag oo isagu markuu shaqeysanayo urursaday buu keenay lacagtiina aabba uu celiyay halkii baa meherkii ka dhacay halkii markuu meherkii ka dhacay ayaa waxa dhacday aabahay wuxuu igu yiri aabo reerkaas aad guursatay reer wanaagsan maahay ilaahay kuu gargaaro هاني غير كود مركا كهلا يا أنا غير كم هاي قال إنك عشان كورس ده ما كور وهي الوحي وان هذا اللي أوتن يلا وعلى يرفض هوي وهي الوحي هذا اللي يلا ورابو وحد اللي باركين واقرتي إن دل الآن بس قبله ما له هاي كوسع وان أرضي دولة أنا تجو ما دام أنا ما كاشتي دي تبص سنها حقنا ولا هقولي دولة أنا شو كوري بان سوقاتي كوري جيبان جوجل دي soo xirood baan ku ori markuu soo xirooday oo uu gurigii yimi waan isku soo qoray inuu ninkaygii yahay markaan isku soo qoray gaadhi muusan lahayn waxba muu baran oo aqoon waxbarasho muu lahayn kulleej wuxuu kaga hadhay iskuulkii buu kaga hadhay kulleej muu dhigan ma uusan shaqayn jirin qof wuxuu ahaa xidhxidhan oo aan dadka la hadlin oo reerkooda xitaa dhex gelin oo reerkooda xitaa ay ka cabsadaan oo gangistar in yar uun u jira de aan noqon laakiin in yar u jira in yar ka osoke waxaan isku dayay maadaama qofkan nolol la wadaagay inaan isaga bedelo liisankii waxaan anigu horta baran maayay adigu baro liisankii buu bartay gaadhigii buu soo qaatay waxaan ku yidhi waxaad samaysaa jaamacad gal jaamacaddii buu galay intuu markaa liisanka baranayay lotrigii koowaad baan xareynay ilmihii koowaad baan dhalnay ilmihii koowaad markaan dhalnay ayaan waxaan qaatay time inuu isaguna intuu wax dhigto aniguna ilmahan aan korsado ilmo kalena hadda aanaan dhalin إنن كيما قلت أنا عادل يا هار تامر كيما قلت أنا عادل وحو صار شقي قال إن كيما عادل ولك تقال إنه صار شقي ليسن كي واقن قاطي إن أنا قلت إدو ليسن كي دياريو إلما هاي غير هاي ستون نلوش اللقى بتون شقي واقع أيا رلا ها لأنا شو كيما عادل ديغان حدان إلمس يا كابا تامر كيما هاي ها waxaa dhacday guriga markuu saa u yimaado inankiisu u joogo u quman yahay ayuu isku ooyaya oohin oohina ha war maxaa kugu dhacay walaalo bisinke aniga maan doonayn inaan guursado inaan ku guursado maan doonayn maxaa aniga guurkan baas faraha ii soo geliyay haye adkaatay waad isa aftoobatay war walaalo iska aamus kumaan soo aftooban guurkii iminka kumaad faa'iidin ilaahay ilmaha yar quruxda badan buu ina siiyey shaydaanka iska naar anigu yirnaa wax dhalo hata xilligan maan doonay wishinka bishin waaba xoola inagaad soo guristee haye faadma markaa ma dhakhtar waxaan ku dawooyin xagga maskaxdaada u socday ma iska hubis jeekin ma isaga samaysay inuu xuska iyo waxaan ku yidhi wax ka yar qaba ورمي فاضل يا
inankii sidii isagoo u ooyayaan lay walaal raalli ahow ee way kuu hagaagi noloshiiyo noloshaada hore wada walaal jaamacadaada soo dhigo uu jaamacaddii soo dhigana jaamacaddiisii dhiganaya suu joogo wax loona odhanayo waa iska raalli ahow adiguna ayaa waxa dhacday ilmihii lotarigii labaad baan xalay lotarigii labaad markaan xalaynay ilmihii labaad aan dhalnay ayaa waxaan isku qabsanay markaas haddana uhin la fadhiisanaya ma ilmo kalaa tashaykii waraaqaadii aan ka taagnaa qoraalo maxay marka adigu ma isku dayday inaad ogaato waxaan ku ihi baragshar kan badanee saaren xagguu ka saaran yahay ilaa qofkii waa qofkaad wada nooshiine waxaan ku ihi ma isku dayday inaad balwuxun waxaan ku ihi kasoo saarto waxaan gubayn waxba de kuu sheegi maayo uu goodanaya anigu iminkeena guursada maan rabin iminkeena wax dhala maan rabin walaal bal aam waayahay raalli aho waad ka bixi haddaadan rabine jaamacadaadan iska dhigo ee awlaadana maxay awlaada kugu sameeyeen awlaada haddana awlaadii markaan uu caadiga yahay uu jecel yahay uu hayaayo uu la joogaayo waa caadi ee suu u joogo kuuma sheekaysanaya wax kusoo degaya markaasuu ooyay deetana waxaa dhacday laba caruura markaan haysto waxaan isku qabsanay ilmo dambe hadhalin anigu caruur ma rabo markaasaan ku ihi aniguna caruur baan raba anigu markaa caruur badan inaan dhalaan jecla isaga waxba ma haya adu adaa waxba hayaad maxaa kaa galaada abaa marale igu qariya duu rabo maxaa kaa galaada hawsha adaa kala wade isteerka baadaa waxaye haye xanuntaada isaga marku wax ugeysho waa ooye maxaa kaa galay ilanigu waxba waa nin xanuunsan waagaw cilaaj caadiina caawo galay ku saafaa seedihi ha ku fogaanina seedi raalli aho deedna waxaa dhacday marka waxa halkii inankii siduu ooyayay laba caruur aan haysto oo jaamacaddii uu soo dhameeyey jaamacaddii uu soo dhameeyey soo qalijabiyey oo liisankii uu sidii usoo qaatay oo aan leeyahay aamu caruurtiyo ku maqlin aamu markuu isku ooyo caruurta maan rabin aan dhalo aan leeyahay aam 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 caruurtiyo ku maqlina faadumo ninku adigu ma ku jecelyahay walaale markaa adigu ma ku jecelyahay ya adigu ma ku jecelyahay ninku caruurta ninkeeda adigu jacayl oo hadduu jacayl jiro waxaan ku ihi miyuu diidi laha iyadii caruurteeda inaan ku guursada maan doonayn inaan waxaan ku ihi caruur dhala maan doonayn maanaad sheekadiis fahmin maya maya ninkaa marka guriga kula jooga oo kaleeta caadi maya qof normal ah intaadan ilma dhalin ma caadi ood maarata ama uur qaadin qof caadi maya normal oo maartacaadi u yahay unba hal mar waxaasi kusoo degaya sida inta kale waa caadi waa normal wuuna qaadaya meeshatiimaad kaatay baan la hadlaya waad aragtaan shaashadii inay dadka daadinayso shaashada garaaca shaashada garaaca wallahi haysan lahayd iyo haddaad cirki la tegi lahayd iyo haddaad reerkiina siin lahayd iyo haddaad ku guursan lahayd intaba adiga oo madax banaan ay waryaare tan way soo daahirtay jannadii bay kasaxaga baxday hay waayahay buu yiri gurigii sidii buu ku qaatay gurigii markuu sidii ku qaatay liisankii baan soo qaatay gaari yar baan soo qaatay anigu markii hore noxo maan soo baray laakiin iskuul yaroo luqada ade intaan waddanka ku joogo waan bartay caruurteeda waan ku filanahay iskuulka waan geystaa waan kasoo ceshadaa marka afar ma afartay ku joojisa afartii baan ku joojilaano ilmo aan lagu farxayn oo markuu saa u dhashaba ma ilmaad dhashay ma kara
أنا نمك واحدة أنا ما رأيي مية تاغو هيا ولا عرور بدن ما تشعلا وخوي دي سعال واكن كورك واكن كورك كلا وديار كه كوا واحد أو كور ما دا حام واحد كور كا خدا يعني انه عرور كدا لما دوني اتكات ورمي وحبا ماشي وحبا تشري انا حتى انا اوغيري ورشد هاي فاطمه انا وحصان صارت مو ربني كاسي على اي حال شو صعب فاطمه وحبا تشري انا اوغين انا هاي واحد عادي maalintii aan saa u farfardhino caruurtii iskuulkii noo wada ahday oo iskuulkii noo wada gaadheen ilaa kii ugu yaraa iskuulkii wada gaadhe oon afartiiba iskuulkii geenay oo aan kasoo noqday goor barqaa tahay un fadhiga saa isku horfadhino oo aan cabayo shaah cabayo saa iyo horfadhiyo inanka de marar suu jooga lagu soo degi jiro isku ooyo jiro maxaan kugu guursaday maxaan caruurta u dhalay uu odhan jiray gabadhii adaa i dhaafiyey maalintaas waxba ka bedelnaaye bahal dherbaaxa ah oo meele ka timi iyo ujeedadeeda iyo sababteeda iyo waayada iigu dhacday aanan garanay baalaygaga siiyey waa bahal dherbaaxa baa la igu yiri iska qabo shimbirahay hor yaacay shimbirihii markay hor yaaceen koobkii shaahay karayeen cabay baan maca shaahi maca koobkii anaa yidhi iska qabo raggeedii ku sacbaga waanu isku boodnayo markii hore dee sidii raggeedii buu iila dagaalamay laakiin markii dambe meel kasta qaniinya saa u goostay meel kasta qaniinya wixii alaab guriga taale waan ku dhameeyey waxaan usuu dilnay laba qof oo cadow weliga weliba waxaan u dilay anigu mar dambe yuu gacan kuu qaaday ee maanta ka soo go ayaan u dilay mar dambe yuu gacan kuu qaaday ayaan caruurta ila iskuulkan geeyey se markaasaan iskuulkii caruurta kasoo noqdoon saa isku horfadhino shaaha cabayey caruurta markaan iskuulka geeyey ilaa iyo xilligii fasaxoodii lasoo fasaxayan soo kaxaynay in yar ka harsanayd baan isku daalnay ayaan dan isku daynay dan cid noo imanaysa iyo cidna kala qabanaysa nin baa laga hayo war dadkii dadka kala qaban jiray aawe dadkii dadka kala qaban jiray iyo cid noo ma dhowa guriga labadeedaa joogna hay shriid yalla meeshaas fiicana laba sanbacood isku waa isku naf baxayaan laba sanbacdees dagaalan hayeen ha markaana iska soo go'nay in meel kasta qaniyo goostay jirkiisii meel kasta qaniyo goostay meel kasta qaniyo goostay in wixii alaab guriga taale la dhacay in gowdaa ka saaray ee aan markuu daalay maxaa balaayada kuu watay uu isiro iga baxay halkaasoo kale istaagay ayaa de timka caruurta dhawaaye baan shalmadii qaatoon baxay marka caruurta baan anigu socdaa laakiin isagu wuxuu isyiri way kaa dudo waatan haddaba xaafadihii bay kuusoo sheegay balaa dhici waa kan iga daba yimi alla walaahi iga tegin walaal ma aqaano waxaan kugu dhuftay waxaan kugu dilay ma garanayo ilaa hadda ma garanayo wax iga khaldanaa maxay igu sababay ma garanayo inaan ku dilo walaal raalli ahoo walaal hayga tegin lagu hi haystaa waa banaanka warisiida walaal walaal hayga tegin walaal hanaga tegin walaal waan ku baray walaahi sori ma aqaano waxaan kugu dilay gacanta ilaahay hayga jaro garan maayo waxaan kugu dhuftay halkii buu calaa calbila war caruurtii baan soo kaxaynayaaye iga leexo caruurtii baan doono caruurtii baan guriga keeno halkiibu ahin la fadhiista walaal markaa anigu ma doonayo caruurteeda inaan tuso inaan islaynay in hadal xuni jiro in caruurteeda waan ka ilaaliya mararka qaar caruurtii taagan buu odhanaya anigu maan rabin ilmahanaa dhalamka saan dhahdaa war aham caruurtii ku maqlayna oo hooyo aabo uu idinla kaftamaya orda qolka gala maslaxaadii dee waxaan ku yidhi walaalo markuu ciyaalkiisiio taagan uu waxaa leeyahay maad waxaan kuuri inad soo weydisay waxaan kuuri sheekh qudin waxaan kuuri xagga xuska yara yahay ma cid noole walaa reerkooda walaa reerkayaga inaan isku faraxsannahay maayaane waxbaa idinka dhexeeyey waxbaa idin dhex yaalay dhabbaad isku qabtaani waxaas maradaydaan xidhanahay ma oga uma sheego adamaad sheekh iyo cid la raasatid baad leedahay halkaas markay marayso maalintii heshiinay
هدي أنا مالتي هشيني كبدي بالصفر كبدي ودن كي شوفتي إيش بلا اللي فرق. سنتري بالصفر هل فرحت ساسو بود بود هاي أنا وحلا يا ناكتا دونتو كورسي لكن ناكتا نو وي ما كورسي نسي سنو حلي هي يضمد عن حين مرحبا حبيبي خلطني هاي عرور تيرير marka ee happy birthday go kale loo sameeyo ana intan gifti go soo iibiyo kaygana gooni ka soo dhigo kiisana gooni ka soo dhigo ba marka aan intan happy birthday go sameeyo u dhiiban ku dhada hoy ilmaha yar gudoosi si u dareemo ilmaha yar inuu aabihi u si arurtu marka yar yar yihiin aabaha iyo hooyada aabaha jecel yihiin way aabuhu markasta guriga ma joogo de waa qof markaa imanaya xiiseynaya laakiin hooyadu markasta way ag taagan tahay هذا السؤال أنا كويدي مركو كورك شو عيال كيس ملا شيء كيس تاعي ملا لا ماي وانا كون صورة كو ان هي سي ان سوتش على سيو اب هاي كل عيال كي بناي ونسيي ايا كد حادين يا انه عروتي سيو ان معلومه او جوغه سبتدي احد فسحي هي او كلا غارغي ما كحي وحن كو دها غارغاغا نو كحي ميلها عروتي لغي ميلها لو سو عيارا ميلها واجب عروتي وقتي كلا سو قاتان نغي si ay caruurta u yiraahdaan aabahayana kaxeeyaan ulaad aabihii baabaantayna kaxeynaya halka ayna geynaya caruurtii aabihiis jeclaysay isagoo qaylinayo yuusayo unbuna kaxeeyaayo meeshiina geeya anigu waan haystaa gaari keligii waan geyn karayaa laakiin waxaan doonayaa inaan dareensiiyo inuu aabe yahay caruurtan isagu dhalay caruurtanna aan dareensiiyo aabahood inuu jecel yahay iyagu halkan keena ordhinkan aniga way ku dhammaamaya gada ahayn هذا لا بد من هذا والله والله هذا والله بس إنك إنك هاي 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 isiga faamilkiisa reerkooda lama hadlo oo intaan anigu reerkooda lacagta u diro ayaan ku dhahdaa isaga idin soo diran magaciisa ku qoraa laa ilaaha illa allahu muhammad ras hay riba tasaco tiimad ka tina kumintigay dhiig kaaga keeneena waxa ku dhacaa oo kumintigay kaaga cil bixi wallah deetana halkaas ayay maraysaa ilaa hadda sheekadaasi marka xow wayna taagan tahay gabadhaasi waxay leedahay weli cid uma sheegin saan u cabursanaa u cabursanaa u cabursanaa waan qarxi rabaa caawa waxaan go'aansay inaan idinku nafiso ilaa hadda ninkii waa wada joognaa naag baan guursanayaa bule waan u fasaxay naag soomaaliyeed oo dhan laakiin taasi hunku iga dhigtay gabadhaa inaanu guursan isagana taasi kaga dhigan tahay gabadhii oo lasoo furay xitaa carmala inuu guursado ee gurigii waa anigaa ku qoray caruurtii heerkaasu ka taagay waa ninkaasi uu joogo isku ooyayaale maxaan kuu guursanay inaan ku guursado may ahayn inaan caruur hadda dhala may ahayn ilaa hadda meelaan u qaado ma qofkan waa qof sidee ah noloshani waa nolol sidee waan garan la'ahay waxaan doonayaa caruurteyda inaanay aabala'aan ku dhicino reerkaasi burburino noloshii adkeyda anigu waan kusoo koray aanay caruurteyda ku korin xitaa waxa ay qorshaysan haddii calaf ku dhammaado laysma siiyo calafku waqti buu leeyahay inaana nin dambe anagu guursan oon caruurteeda nin kale u keenino aabo kale iyo caruur kale jaajaada iyo aana caruurteeda cugdad ku abuurin inankii waddankii joogay ee aan isjeclayn aan ku yar noqdo haddaba inankii markaan kasoo tegay baa jacayl ku dhacay oo markii hore uu iska ciyaarayay markii dambaa jacayl ku dhacay uu sakaraaday oo uu waashay oo xaafadeedii xitaa yimi oo heblaayan rabaa heblaayi halay doonoy baa ka dhacday ilaa hadda heerka maanta ah ma uusan guursan soddon haddaa soo dhasho maanta lagu soo furaa sugayaa buu taagan yahay agaski waa gartay kaasina waa kaas oo lama hadlo anigu hadda isku ilaabada gabadh caruurteediiyo danteediiyo reerkeeda ku mashquulsan baa nahay laakiin inankan hadda aan wada nool nahay ilaa hadda ma garanayo caruurtii nacayb ma tusayo oo mararka qaar markaad aragto dee uu jecel yahoo nacayb ma tusayo haddana sibuu aabanimadii kerles uga yahay
وكالي ما ربنا وحدلو ان وان غران لا احمل نقاد يو أدي مو قلبك يا دينا يا دين تو ما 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 وحبات شري وحكرات شري وحبات شري ان مركي قوة طلعك تامية ها مركح أكو هرى مركح ان أرتو ان إلى خيرك الدقاء وحنديه لها وحوه اللي بدو قرآن كاكا قوة أرتو ويلكا قرآن سارتو سيدي اه اي ولد عشاي دوني سينيسن هيركي انا بربرنا عرتي ابلان اي سندريمين وحندي لها كو دارت ويلكا الى تشكيسو واكو قران سنه جيسو او مرتاي نيكا سالا قران سار قران بدو باهين هي قران كاس دوكا بركا قران كلا سار ان شاء الله وحرجين الى عاف مالو بعد جبر في عن جبر داس ما شاء الله تبارك وقبر دادالي سوى غير كذي إيا بارتاك مستقبل كعروت هذي إيا إن آبا نبادي كفي كريسو إيا داد دوش هذي إلا هكسو كو إنتا لغسو غاري وهاد أي ولي أي هايسو فكر كذا في عانا هذا أدلاد هاي معناه مدونا إيو إنا حتى عدان كلا تقنين القرسو دا تا إيا دا خلط واي لكن فكر كفي عانا أدلاد هاي إنا حيو إن مارتاني كايسا يناسي هايو حنقول لي هاي ولا الحنون باتشلو حنون كتشيرونا أنا دو حكا قرانك نكا قران سارجي وحكود رأي الخير كي عرض تهد أدلا دو قرسان يالف تهد سيم سيدانو كلان توغي كيسابت وشاك هذا كشاك هيريس وحاتري سيدان هذا او قولا وشاكين يوم دادا عن مارتا سدح ساعة ريساني تبتو أني يوسو حريق ليه سو حنون باتشرا مرك حنون كاس جيرو مرك وحد دو كا إن لو نغضا إلهي يقران كيسو نكا قران هسارتو دينا كلان تعايشو إن شاء الله وحنا رجينا إنه عفوا هذا دوره ورير كيسي عرفت سري لا يتوس دوره وحنا دو كتشرنا مقرن سا وح كدري أي هين رير كيسي عرفت سو نمرك وحنا لا قبل أس هون نقطه سيدو ناكسن أي هذا أي فكر كذا وقرح هذا بدل أنه سو كتبنيس وقبل معناها أن هيلين نيك هذه بقن لها لكن نيكولفتي سموح ما ونيك تروح برشو درتي أي طبعا تابسي هيل كودي فهمي وعيين and I hope أنا حبي لها een arurteed reer kale iyo isku haysto ninka qoraa saaxiibkiisato oo bilaay toofiq yaa wa markuu go'reys